السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدنا نكون سوى دواد برنامج كينا عيارة وراركو قد دن بيسوق كليبسية يكل مدي حال الله عيارة ايات برنامج كمقل دونتان فضل ان تتقع سبجنا سبسكراب ساركو مقام عليك سياو نقطة دواد وراي دواد مقالدين احل كان سوقي لنا مهد سين دين هدي ان فيرن كل مدي حال العيار كوعد كوباد عكت بارشلون ايا افري وحبك كباد اسكوعد كوباد عكت ريال فود الهيد تاس او يجرتي حد ديگار هو بلواندوسكي ولا بقول شبقة جارسيي كوعد كوباد عكت اي بارشلون inkastoo Lewandowski gool kaliya loo soo qoray taasoo sheegaysa xidiga kale to Jigui Fernandes oo gooshaas iska dhaliyay balse sida caadada ah waxa la sheegayaa inuu laba gool dhaliyay balse sida hadda la soo qorayo Lewandowski hal gool ayuu shabaqa dhex dhigay marka waxa uu noqday xidiga ugu da'da weyn ee qarnigan u dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona horyaalka in uu 4 gool ku dhaliyay 3 kulan marka Barcelona 4 iyo waxba ayaynu ku adkaatay taasoo ay jirtay Barcelona hoggaanka dhinac inay ka hayso marka Barcelona way badisay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa idana 3-0 kooxda Catalan Jetiska ka tirsan ee Espanyol ayaana garoonkeeda 3-0 ku garaacday Real Madrid oo waa falaar fakati lama celin karo maadaama haduu Casemiro ka maqan yahay no problem wax dhib ah ma jiro marka Real Madrid 3-0 ayaana kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Isbayol waxaan saddexda gool u dhaliyeen labada xidig kala ah Vinicius iyo Karim Benzema ayaana labada gool u dhaliyeen taasoo ay jirtay Real Madrid in ee gool ka hornat Barcelona laga bareejay laba daqiiqo ama 12 daqiiqo ciyaar u dhaxeysa ama daqiiqada u dhaxeysa ayuu Karim Benzema laba gool ku dhaliyay taasoo 88 daqiiqo iyo 100 daqiiqo ayuu ciyaarta shabaqa dhex dhigay marka Real Madrid hoggaankeeda ayaa dib ugu soo laabatay 3-0 ayayna ku adkaatay hadii aan fiirino horyaalka England Premier League kooxda kubadda cagta ee Spurs ayaa laba iyo waxba kubadda tabanigeed ayaa sii wadata Anthony Conte sanadkan meel ayuu u socdaa ayaa la leeyahay kooxda London labada koox oo London u awood badan hadda waa Spurs iyo kooxda kubadda cagta Arsenal dhamaan kulamadooda aan laga badin bis kaliya Chelsea ayaa laga adkaaday mooyi labadan koox high flying ayay ku socdaan Harry Kane ayaa bandhigis iska sii wata xil ciyaareedkan waa xil ciyaareedkii Harry Kane oo aad u kacsanaa maadaama xidig gool dhaliyay Erling Haaland oo Premier League soo galay marka waxa xidigan waa isfagaaray hore ayuu u kacay marka wuxuu rabaa inuu gool dhalinta qayb ka qaato 4 gool ayuuna sii maraya 4 kulan ee la ciyaaray Harry Kane 5 daqiiqo maraysa ayuu shabaq dhex dhigay halka Conte 6 daqiiqo kubad penalty ah oo ka save gareeyay Dean Henderson kaasoo United ka amaah ugu maqan 18 daqiiq ayuu soo gabagabeeyay kooxda 18 ka ciyaartoy la saxiixatay ayaana laga badinaa maxaa markii ciyaartoy ka qaadinaysay hadii sidaan la garaacay Isbarisna dhinac ayayna ka soo gashay qayba ugu sareeya ee horyaalka England Premier League hadii aan fiirno horyaalka Faransiiska kooxda kubadda cagta Paris iyo Monaco kulankii big matchka ahaa hal iyo hal ayuu ku soo idlaaday labada gool labada kooxood waxa u kala leen xidiga lagu magacaabo Fernando iyo Neymar ayaa penaltigiis ku soo laabtay xilli PSG gooshaas lagu hormaray iyada ayaa lagu hormaray balse xidiga Neymar ayaa 70 daqiiqo u dhaliyay balse xaalii wax rigoor isku qabsaday ma laheen wixii waalihiisii Neymar ayaa penaltigiis qaatay Mbappe meesha waa laga saaray inuusan rigoor dambe tuurin kooxda kubadda cagta PSG laakiin miis ayaa qori birta 45 daqiiqo iskaga dhaftay Benzema lamid ah halka Hakimi oo lamid yahay markii kulmadii la ciyaaray sidaas ayayna ku soo idlaaday habeenkii xalay ahaa hadii aan fiiro wararka uu waaweyn suuqa kal iibsiga Anthony Manchester United Bramshayn xali ayaan kaga hadalnay kaliya waxa dhinaa xidigan heshiiska kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo xidigan la galay kaliya ayaa dhineed balse xidigan Man United 100 milyan ayaan ku soo qaadatay qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa ayaa la leeyahay 2027 hal sano ikhtiyaar uu ku sii darsan doonaa oo taasoo la mid ah 6 sano inuu kooxda kubadda cagta United la sii joogi doono maanta ayuuna saxiixi doonaa xidigani warqadii dokumentii dhammaan waa gabagabo ayaa la leeyahay marka waxa uu noqday horyaalka Netherlands xidig ugu qaalisan ee laga iibsaday ayuu noqday marka Antonina kooxda kubadda cagta Manchester United ayuuna joogi doonaa ama usoo duuli doonaa maantada si uu dhameystiro tijaabada caafimaad ee waxyaabihii yaryarka ah ka dhima marka xidigani waa xidig lagu kala baxay Man United xidigani waa ninka ugu targetka badnaa ee suuqa ee maalmaha ugu dambeeya ama suuq intuu bilaawday ee ka doonaysa ayaa la dhigi karaa marka xidigana waa lagu kalbaxay Manchester United 100 milyan ayeen ku qaatay waa laba xidig ayeen ka soo qaatay kooxda kubadda cagta ayaga 167 milyan ayeen ku qiimeeyeen sida shaaca la qaatay Fabrizio Romano ayaa soo qoray
ديان في وراك الجوسب كواحد كبد عقد الجلسي أيا دب وصو نوليس أيا للحيسة وقبت وريان كريستال بارس إي إفري قوس أولشي والفا صها لكن وريان كبارشلونة إي غابونيسك أو باميان أو سودان يستحجير أيا ولي داركي تارجت كواد وهايا للي كواحد كبد عقد إي جلسي سيدا سوقورتي دمير si kastaba ahaatay kooxda kubadda cagta United ayaa sidoo kale wixii weydiisatay ayaa la leeyahay suurtagalnimada uu dhaqaaqista Aubameyang in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay keli karto balse xidigan hore ayuu ugu deeriyo Blues inuu jecelay inuu ku biiro sida shaaca laga qaaday wakiilka weeriyanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee reer Portugal Cristiano Ronaldo oo 37 jir ah ayaa dib ugu soo laabtay ayaa la leeyahay wakiil Jorge Mendes soo laabashada ama suurtagalnimada ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Ronaldo ku iibsan karta ama ay ku qaadan karta ayaa la leeyahay xidigani ayaa u dhaqaaqis Stamford Bridge markale dib ugu soo laabatay wakiilkaani Jorge Mendes ayaa doonayo inuu kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigan u geeyo marka wakiiladan dib ayay ugu soo laabteen kaliya kooxdan anfici karto waxay leeyihiin Chelsea waay balse waa la arki doonaa Chelsea wixii ku soo kordho arimahaas waa wararka xanta ee suuqa hadda ka taagan Ajax ayaa bartilmaameysanaysa ayaa leeyahay garabka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee reer Morocco Hakim Ziyech oo 29 jir ah si uu u beddelo Anthony oo 22 jir ah kadib markii ay aqbashay ayaa leeyahay dalabkii Man United ee ku aadnaa xiddiga reer Brazil ee Anthony marka Ajax bartilmaameedkan ayay ku doonaysaa inay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaga soo qaato Chelsea xiddigaani waa iska ogoshay inay iska iibiso maadaama uusan boos joogto keysan kooxda kubadda cagta Chelsea xiddigaana marka wuxuu ku laaban doonaa kooxdiisi Ajax ciyaaryahanka qadka dhexay Barcelona reer Netherlands Frank de Jong oo 25 jir ah ayaa la filayaa inuu kooxda kubadda cagta Barcelona oo sii joogo kaga Camp Nou ayuuna baaqi ku sii noqon doonaa xagaaga inkastoo ay xiisaynay Manchester United Chelsea Liverpool dhammaan kooxahaas oo idin gabi ahaanba xidigan liifada ayaa loo gaabshay suuqa magaciisana waa laga qaadi doonaa maadaama uu ogolaaday inuu mushaar ka dhimo kooxdan uu jecel yahay inuu sii joogo sida CBS Sports ay soo qortay Chelsea ayaa u soo bandhigtay Everton weeriyahanka Albanianka Armajo Broga oo 20 jir ah ciyaarayaan qadka dhex reer England Goran Gargar oo 22 jir ah iyadoo 22 milyan ay ku dareysa ayaa la leeyahay si ay u soo qaadato 22 jirka weerarkaga ciyaara xulka England ee kooxda Toffeeska ee Andy Gordon ayaa la magacaaba sida The Insider ay soo qortay marka Chelsea labada xidig ee 22 milyan ay isku day doonta sida xidigan da'da yar ay ugu soo qaadin intuusan xirmin suuqa kale iibsiga ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Valencia ayaa ku kalsoon inay ku garaacdo Real Sociedad dhigeeda si xidiga Edinson Cavani oo 35 jir ah ee ugu soo biirsay kooxdeeda Valencia ayaa qarq u saaran weeriyahan reer Uruguay inay xidigan ee keento gagada Marseille Stadium ayaa la leeyahay heshiis 2 sano ayayna sii doonta Fabrizio Romano ayaana soo daabacay daafaca Tottenham ee reer Spain Sergio Reguilón oo 25 jir ayaa qarq u saaran inuu amaah ugu biir kooxda kubadda cagta Atletico Madrid asigoo u beddelay Renan Lodi kaas oo ku biir kooxda kubadda cagta Nottingham Forest iyadoo aan lagu darin ayaa la leeyahay inay sanadka dambe ay iibsadaan xidiga marka xidigan wuxuu joogaa Atletico Madrid si uu dhameystiro tijaabada ama caafimaadkaasi u dhameystiro dokumentidana uu saxiyo marka waa amaah ma jiro wax ikhtiyaar ayaa la leeyahay marka Isbaanish koox ciyaartoy far badan ayay iska kala iibineysa ama iska bixineysa saaraysa kooxdeeda sababtoo ah ciyaartoy ayuu konta keensade marka ciyaartoydu u baahneen waa iska iibinaya qaarna ama ayaa loo diraya xidigan Fabrizio Romano ayaana ka soo wariyay macalin kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xaqiijiyay inuu Bernardo Silva ku biiri doonin kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuuna sii joogi doonaa kooxda City marka xidigan suuqa magaciisa ilaa hadda kama qaadna Barcelona wixii ku kalsoonta ayaa leeyahay xidigan inay ka qaadato balse Barcelona haddii Frank de Jong sii joogaa xidigan ma bixi doono marka Pep Guardiola ayaan cadi inuusan xidigan bixin waxyaabo badan ayuu anagu nagu bedeli kara ayuu leeyahay micna waa xidig aad nagu muhiimsan aniga Bernardo wuxuu ka ciyaari kara 3 ilaa 4 ilaa 5 boos kooxdeena ayuu ka ciyaar doonaa marka waa lama taabta xidigan waa kooxda kubadda cagta ee Manchester City wiilkooda dahabiga ayaa la dhigi karaa marka ma iibinin ayay leeyihiin kooxda City iyo macalin god Guardiola ciyaaryaha qadka dhex ee reer Spurs ee England u dhashay Harry Winks oo 26 jir ayaa ku sii dhawaana inuu dhaqaaqay Sampdoria kadib markii hore iska diiday ayaa leeyahay kooxaha Ingiriiska ee xiiseenay kaas oo ka doortay inuu ku biiro kooxda Talyaaniga ee Sampdoria Evening Standard ayaa soo qortay kooxda Chelsea ayaa rajaynaysa inay Tottenham Crystal Palace ee ku garaacay xiiya daafaca reer England ee lagu magacaabo Peter Bruge Ronis Edwards oo 19 jir ah sida Insider ay soo qortay marka Blues xidigan ayayna labadan kooxood doonaysa inay ku garaacdo
أجاسيما كوحد كوبادة عكتي إبروشي دوتمون كهل أيا أوشي سكاي نايتي وحي رجينا إن جود بليهام أوسي جوك دون كوحد بي في بي لوغو مقعاو كما دنباس لابد كون سيدح إلا باتنك أيا أرك دونا ويحي ديع دونا أيا ليلي برسا عد حقاقا حدقا وحو سي جوك دونا كوحد كوبادة عكتي إيه بروشي دوتمون تاس أولي لحرينا كوحد كوبادة عكتي إيه ليفربول مركا وحا حقيجي أجاسيما كوحد بروشي دوتمون إنو حدقا سي جوك دونا هالك ليفربول إيه دونيسو جناي إنه سوقاتو برسا حدقا إيه هدا هشيس لسي جاتا إيه دونيسا ugu dambeyn kooxda kubad cagta AC Milan ayaa ku kala soo ayaa leeyahay qaab ama ah kula soo saxiixato xidiga lagu magacaabo Aster Franges iyadoo aan qasab ahayn ayaa leeyahay iibsigan wadahadalada ayaa hadda ka gudbay heerka ugu dambeey ayaa leeyahay heshiiskan waxa lagu wadaa in la dhameeyo doono si rasmi ah maanta gelinka dambe marka xidigan qiimihiisa waxa lagu qiimeeyay 18.5 milyan ayaa AC Milan qiimeeyneysa balse halka Wolfsburg ay doonay 18 milyan oo euro in la siiyo marka waan arki doonaa maanta ayay heshiiska ugu dambeeyay la kala gaari doonaa waad ku maasintii daba sheen fadlan dadku subscribe sawirka magabaleeyay si aan u noqoto dawada oo wareeyay dawada muqaladina halka isugu galeen wa salaam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh.